intaanin bilaabin sheekada filmkan maanta in yar oo hor dhaca aanu sameyno filmkan wuxuu ka mid yahay filamta horrorka ee lagu jecel yahay dunida hadaba si aan u fahanno qisada filmkan wuxuu ka kooban yahay 9 xalqadood 9ka film oo kala ah filimada dhamaystiran filimkii koowaad wuxuu soo baxay 2004 warka farxadda leen maanta idii haya waxa weeyaan in qaybta 9aad ee filimkan amba taxanaani uu soo bixi doono bishan aynu ku jirno ee 2aad February 17-keeda aynu u noqonno qisada filimkan waa bishii August 18-keedii 1977-kii dhalinyaro asxaab ah oo lagu kala magacaabo Jessica iyo saaxiibkeed Eric iyo Jonathan, Mike iyo Erica waxay ka soo laabteen safar dalxiisa oo ay ku tageen Mexico waxayna socdaan baadiyaha gobolka Texas iyaga oo socda jidcadde hees dheerna ay u baxayso ayaa gaariga waxay jirsiin gaadheen gabadh waddada socotay wayna ku qeeliyeen iyaga oo leh mad waalan tahay ka bax waddada balse gabadhani ma aha mid maqlaysay waxay lahaayeen markay soo daadegeen dhalinyartii waxay arkeen in gabadhan daruuf badan ay ka muuqato iyo daal waxayna go'aansadeen inay caawiyaan gaadhigii basaasiga ahaa ayayna ku soo qaadeen siduu gaadhigu u socday ay qaylo iyo oohin bilowday gabadhii waxayna gacanta la heshay booskaalad ay wateen dhalintu afka ayay la gashay booskaaladii iskuna dhufatay iyadoo rasaastii ka baxday madax intiisa dambe muraayadii dambana ay kasii dhex baxday ama kaag iyo qaylo ayay isku dareen dhalinyaradii waxayna ahaayeen kuwa dibadda uga soo daatay gaadhigii cabaar kadib waxay sii wateen safarkoodii waxayna u yimaadeen islaan degeneed meesha oo faamiligeeda lagu magacaabo Andrew Brianereski waxayna ka dalbadeen inay taleefon u wacdo saldhigga booliis ee ugu dhow balse nasiib xumo taleefonku waa u shaqayn waayey iyaga oo bannaanka taagan waxay meel fog ka arkeen guriga qoyska dileega markii ay yimaadeen waxay arkeen wiil yar oo lagu magacaabo jadiidah oo daruuf badani aysna ka muuqato wiilka yari waxa uu sheegay inay iskaga tagaan meesha balse ma ay dhegaysan hadalkiisa gudihii ayaana isoo socday waxaa ka hor yimid duq curyaan ah oo lagu magacaabo Monty dileega ayaa lugaha hore uga jaray isagana waxa uu weydiiyey waxay rabaan waxayna ka codsadeen in telefoon uu ku caawiyo gudaha ayuuna soo waday Jonathan oo khalad sameeyey ayaa guriga gudaha u sii galay wuxuuna sii fuulay dabaqa sare ee guriga balse isla markiiba waxaa gudin ku dhuftay dileegii waxaanu jidhkiisa u jiitay hoolka dilista Jessica oo shanqadha maqashay ayaa kaabadaha amba jaranjarada guriga soo hoos taagtay balse dib ayay isaga noqotay dana waxay u tagtay halkii ay dhalinyartu joogeen waxay u sheegtay inay qaylo maqashay laadahayna Jonathan waxay go'aansadeen in guriga ay gudaha u soo galaan iyadoo aanay cid arkayn Jessica waxay u dhaqaaqday si ay u jeediso Monty halka ay ragnaa oo guriga dhumasho ku soo galay wuxuu soo galay hoolkii dilista isagoo la yaaban hilibka sudhan biraha ayaa waxa halka sararka ka soo dhacay sanduuq Jessica oo maqashay shanqadha ayaa u soo carartay dhankii guriga odaygu curyaankaana uu ka daba cararayo odayga curyaanka ah oo ugu hanjabay inaan nabad halkan kaga bixi doonin ayaa wax halka dambe kaga yimid dilaagii oo wata mishaartiisii elektroniga ahayd isla markiiba weerar ayaa ku bilaabay waxaana u qabtay Eric waxaanu mishaartii uu ka miriyay cagaha jirhkiisana soo qaatay hoolkii dilista waxaanu dhabarka u geliyey birtii hilibka isagoo nool oo qaylinaya waxaana lugtii uu ka jaray ugu xidhay milix iyo maro waxa uu diirkii wajigiisa uu kala baxay Eric ama uu ka fiiqday isagoo ka samaysanaya face mask ama wajiheed sababtoo ah waxa uu cuqdad ka qaaday wajigiisa fasho xun Jessica oo argagaxsan isna leh gaadhiga la baxso balse nasiib xumo gaadhigu uu shaqaynaa yahay ayaa waxaa daaqada soo istaagay askarigii tuulada oo lagu magacaabo Hoyt hadalka ayaa iskaga darsamay dhalinyaradii balse askarigu waxa uu arkay xashiish ay cabeen oo saarna gaadhiga waxaanu ku yidhi istajiya xashiishka idin ku wacanay waxaanu ku amray in beerka dhulku dhigaan Jessica iyo Erica halka uu Mike uu ku reebtay gaadhigii uuna ku dhex wareysanayay bilowgii ayaa uu sheekada uga bilaabay Mike askarigii waxaanu ku yidhi gabadh ayaa isku hay dhex dishay askarigii baa u dhiyo booskaalad oo ku yidhi ho still ha kaa rumaysta sheekadee balse Mike waa awoodi waayey askarigii ayaanu booskaaladu ku labo qabtay askarigii ayaa ku yidhi haye igu dhufo ha kaa rumaysta sheekadee balse Mike waa awoodi waayey waanu is dhiibay askarigii furihii iyo booskaaladii uu kala soo daadegay baskii waxaanu Mike ku ritay gaadhigiisii halka Jessica iyo Ericana uu kaga tegay halkii Jessica oo gaadhigii isleed ku start amba ku dhaqaajay fiilada inay isqabatiiso ayaa
dhaqaaqda istiri waxaa soo weeraray dilaagii wajiga xumaa. Erika oo gaadhigii dibadda uga buuday ayaa dilaagu qabtay, waxaana mishaartii ugu kala jaray laba, halka ay jessiki ee gaadhigii kasoo dhex daawanaysay sida raxdarad ah ee uu dilayo saaxiibadeed. Markii uu dilaagu iyada kusoo jeedsadana way argagaxday, waxayna aragtay inuu xidhan yahay wejigii saaxiibkeed. Cabsideeduna waxay ahayd mid sii laba jibaaranta. Dilaagii iyada ayaa kusoo cararay, jessikina waxay kasoo booday gaadhigii halkiisa dambe, waxayna dhex cararatay duurka. Iyadoo ordiisa waxay kusoo baxday qoys yar oo meesha degan, albaabka ayaanay ku garaacday. Markay ka fureenna waxay la kulantay gabadh yar iyo hooyadeed oo meesha degan, waxayna u sheegeen inay iminka ammaan tahay. Istijisana daal iyo naxdin badan, jessiki waxay ku dhex suuxday qolkii, waxayna soo miirsatay amba soo toostay iyadoo dilaagii ku dhex tuuray howlkii dilista. Waxay aragtay xasuuqa ba'an ee qolka dhex yaala, Jonathan oo weli sudhan birtii hilibka. Waxay isku dayday inay birta ka saarto, balse Jonathan ayaa ku yidhi, ka carar meesha, naftaada badbaadso. Balse nasiib wanaag ugu dambayn waay ka saartay Jonathan birtii, waxaana howlkii soo galay wiilkii yaraa ee jadiida ee bilowgii filimka ku lahaa. Halkaas kaga taga isaga oo tusaya albaab dambe oo laga baxo ayaa islamarkii waxaa shanqadhii maqlay dilaagii wajiga xumaa, kaas oo weerar soo qaaday. Eryadna ku bilaabay jessika oo qol yar oo wada jiir ah ama duuliya ku dhex dhuumanaysa iskana eegisa dilaaga, ayaa uu dilaagii halka dambe kaga imi, waanu kasoo dhex saartay meeshii. Balse intaanu dilin waxaa kasoo gaadhay Mike, waa ninkii askariga ka haystaye. Si fudud ayaa u dilay dilaagii Mike, isagoo Mike sudhay bir warma ahayd oo meesha taallay. Jessikana waxay intii ay heshay fursad ay ku baxsato dilaagiina, eryasho ayaa ku bilaabay. Waxay ka dhex baxday siliga ku hararsanaa guriga, balse dilaagi markuu salaa siliga ka dhex bax ayaa lugta u qabsatay, waxaana soo gaadhay dhaawac dilaaga. Jessika waxay soo oradaba waxay ku soo dhacaysaa laami, waxaana ku soo maraya gaadhi, balse gaadhigu uma uu istaagin ee waa isku dhaafay. Laamidii ayay soo raacday, waxayna arkaysaa warshaddii hilibka. Gudaha ayay soo gashay warshadda, waxayna imka diyaar u tahay dagaal foolka fool ah. Waxay dilaagi ku dhuumatay gabaadyo badan, mar hilib ayay u dhex gashay, mar kalena armaajada ama kabadhka ayaa imika ugu dhuumanaysaa. Dilaagii aanu jeedin oo sii dhaafaya ayaa jessika waxay ku soo faas, waxaana kala dhacaysaa garabka. Markii dilaagu miirbeelsamay dibadda ayay soo baxaysaa jessiki, waxaanu gacan haadinaysaa gaadhi weyn oo xamuul ah oo wadada socday. Darawalkii gaadhiga ayaa u soo daadegaya, waanu soo qaaday markuu arkay diifti ka muuqatay. Sidaas ayaanu ku dhammaaday filimkan cabsida badani. Waa inoo iyo qayb kaloo xiiso badan, cabsi badanna leh haddii Allah awoodda la idmo.